كنتم دارو صوصي تيفي وحيو كلي أنا قا حدان لهاي بالهم الوحا ويهي حقينين لما السينين وحا ويهي أنا قا عاومان قال كعيو إيهو إيهو بارقان إيهو وابوحو إيهو حردارة إيهو مش ليرا بأينين هوبيو إيهو دو سمراب قريال إيهو مطبان إيهو عبادة إيهو ee half gal ka iyo maanta go aniga noocaas u hadlo caawo dad way iga joogaani marka waxaad soo socotaa dad ilaahay meeshan kuma kaaneysiiyay oo ilaahay meeshan generation ki shan iyo toblaad jiil ki shan iyo toblaad degan aan inaad adiga dafirtid dadnimadooda iyo dhug ay degan yihiin wax been ah oo maafiyanima aqli xun oo maafiyada iimaansooniyada inaad dul keentid ayagana sharafta iyo karaamada ee dhulka Ilaahay kuma kaaneysiiyay ay ayagu lahaayeen taytalka ku lahaayeen na dafirtidood dhulkooda xaq ku qaadatay way ma soconayso ton meeso aan qarniga waa 22aad sanadiisa 2023 ayaa laba cisho ka dhiman wallahi billahi tallahi inayna soconaynin illa gowda ugu dambeysa banaadir isteeyay ta sameeyaano amba aan maxaa Brazil state ha sameeyaano ama maxaa ku dhalaa in Bonaroy state ha sameeyaano dunida maanta anaga aan joogno dadku way ilbaxsan yihiin boqti sagaashan iyo sagaashan iyo koodi ilaa iyo 2004 Cabdullaahi Sumarkii soo doortay wixii gobolkaasi ay ka geysteen dadka ay laayeen dadka ay dhaceen biyo ay iibiyeen Yusuf Maxamed Siyaad in dad biyo dadka uu ka iibiyay boqti shalay toole ayaad maanta damqinaysay ayay maanta damqinayaan ay saas u taataawanayaan boqti shalay bay juqeynayaan nin abwaana wuxuu yiri gardaray siigoodiyo inaan guwo naftooda yaa gardaray siigoodiyo inaan guwo naftooda ayaan tala ku gooste gaashan digeeniyo hadin geesiyalnahay diidimaynu geerida gumaysigana moogolin annagaana guushale digli iyo mirafay dadka la degan wixii digli mirafa qabsada adigana wuu ku qabsanayaa gobolkaasi aan loo soo socdaa oo shidaalkaas iyo wabigaas iyo beerahaas iyo labadaasi degadood aan barawo iyo marka loo soo socdaaye ninkii hurdi lahaa ninkii lafta gareen ul haya waaye leysaan waaye hadama waaye hariin waaye naasi waaye boorad waaye bagadi waaye shanta caleemad waaye hubeer waaye arda waaye macyantaar waaye ninkii ku heel lahaayo sharaftaadii karaamadaadii meeshii goobta Ilaahay uu nabada abuurey Soomaali dad Soomaaliyeed baan nahay adiga caawa intaad baxday oo aad tagtay gaalka ay haafkeeda qaabta galmudug ma sheeganin dhusamarab intaad tagtay shir jiraad ma qawanin bol islaamad ma sheegan dadkii iska lahayay jooga waad ku ixtiraamtay waad ku tixgelisay laakiin ayaga way ku tixgelin waayeen ayaga way ku tixgelin waayeen maxaad sugeysaa laba maada ku banaan inaad Soomaali isaga qaxdo saddex maada ku banaan inaad Soomaali isaga qaxdaan koow inaad isdiibtaan la idin gumeysto labo iyo inaad geerida u diyaar gado in u diyaar garowdaan ay gabdhiiniin maxaan ku yiraahdaa sharaf iyo karaam lagu guursado oo aad dhimashada ogolaataan gobolnimadan gobolkaasi u difaacataan tiriyada iimaansooniyada la soo aasaasaya aad iska dhicisaan anagu kow ka ahay way Colonel Gates su'aal kama dambeysa hadaan ku weydiiyo ugu dambeyntii dadkan waaweyn waxay idaacada la taageeyeen 80% annaga hawiya iska la oo degan waxaan rabaa hawiyaha nafsadiisi beelbeel waaye habar gidir abgaala ugu badan siiba habar gidir shabeelada hoose xageeba hawiye uu ka degan yahay degmooyinka 8 ah umada caawa bar dadkan dhahay 80% aan leen hor dadku wax bar Soomaaliya ogaatay aan Soomaali Maxamed iyo kuwa Carabka la hadlaadinaya ee gobolkan jaceelka u qaaday war Soomaaliyeey magaalada Walabeen la yiraado ama Daafeed waxa deganimo la yiraado Arday iyo Hubaar iyo Barbaare waa digil magaalada Afgooye la yiraado qabiilka aniga aan ka dhashay ee Galadiga ayaa degan
gudoomiye ayaga ka maxkamada ayaga jooga tilii booliska ee key maxaa ku raaday aan sirdoonka ayaga ahayn jiray laakiin inta dhexdoodii meel al-bukhaar walba dhexdooda waxa jira xumaan ah waa laga qaaday tidii uu yimid maxaa ku raaday xiliga xasan sheekh maxamuud markuu sii baxayay ilaa aanabo dagaalana way ka dhaceen meesha farbadana waa lagu dilay magaalada afgooye geladiga jooga wacdaan baa soo dejiyay sidii hore aan u sheegay shaqada marka ay bilow ahayd aan hadlayay daqiiqada ka hor afgooye geladi baa jooga aw dheegle iyo bariire bagadi baa jooga oo digil ah magaalada marka cadday biimaal baa jooga oo dir ah magaalada degmada la yiraahdo baraabana tuni iyo reer baraaba ayaa jooga tuni oo waxaa maxaa ku dhahdaa digil ah iyo reer baraaba oo banaadiri ah qoryole iyo gara jooga gara oo digil ah haddii urur haddii irir soomaali hadduu sheeganayay caaba magacii irir soomaali wuxuu isu bedelay urur soomaali garow digilnimadaada ku joog gobolkaasi meesha deegaanka la yidhaahdo janaale biimaal baa jooga isagan dir ah kunturwaare iyo sablaalana haddii gacmaha shabaab ay ka baxaan labada degmadood kale waxaa jooga amba gacantooda ay soo geli doonba ayaga yani xukumi doona nimanka la yidhaahdo jiida iyo tony todobada degmo gobolka shabeelada hoose sidaasaa loo kala degan yahay ani kama hadlaayo shacab iyo dad isdhex degan iyo dad isguursaday dee haddii ay ula jeedaan gabaarada xamarka soo baxdo ayagu ay leeyihiin oo dadka usoo qaada gobolkan ka ganacsado oo baawureyda hadday ula jeedaan boqolkiiba sideetan anagaa joogna hadday ula jeedaan meesha ama anagaa iskale xisaab noocaas oo kale anugu ma aqaano dukaaman fara badan oo iyo mexrado fara badan oo digli mirifa ay leeyihiin boosaasi way ku yaaliin boqolkii sideetan anagaa joogna ma lahan afkeena kama soo baxo gaalkacayii dhuusamare malabka lagu isticmaalo digli mirifla geeya haddana anagaa boqolkii sideetan anagaa degan afkooda kama soo baxo marka boqolkii sideetan gobolkan anagaa degan hadday ula jeedaan nimankan wacdaanka la yidhahdo ay afgooyay degan yihiin oo geladiga uu soo dejiyey meesha wacdaan ay gudoomiye ku-xigeenkii leeyihiin hadday ula jeedaan boqolkiiba sideetan been iyo barabagaanto ilaahay kama baqayaan waa mooriyaan isu soo been abuuratay dee nin asagoo nin kale shahaadanayo madaxa ka toogtay maxaad ka sugaysaa dee wax walbana wuu ku dhaaranayaa soomaali anagaa wax barayna soomaali anagaa u sheegayna dhulka soomaaliyeed waan kala garanaynaa shabeellada hoose shabeellada dhexe banaadir jubbada hoose jubbada dhexe gedo baay bakool hiiraan mudug nugaal galgaduud maxaan ku yihahdaa bari owdal waqooyi galbeed sool iyo sanaag toog dheer iyo gobolka baki owdal ah soomaali intaas ay ahayd aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Gelle oo maarkaysa aad inoogu waramay inoona kala dhigdhigay. Cornel Gelle aad u mahadsan yahay, wuxuu ka mid yahay dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mainland. Waxaa macnihi ummadda Soomaaliyeed lagu wareeriyey hawiye ayaa boqolkiiba sideetan ama toddobaatan dega oo iskale shabeellada hoose, si marka macnihi miiska loogu kala baxo xabadda horteed oo qof walba macnihii inta uu leeyahay dhulka Soomaaliya loo kala ogaado. Haddee Gelle wuxuu noo kala dhigdhigay, khayr allah siiye, shabeellada hoose inta degmo ay tahay iyo degmooyinka cidda degan ka talisa ayuu noo sheegay. Su-aashiis weydiintale marka waxaa weeye, haddii intan oo degmooyin ah aysan shaqo ku lahayn hawiye, sidee bay ku dhihi karaan annagaa boqolkiiba sideetan ama toddobaatan shabeellada hoose iskale? Gelle wuxuu sheegay haddii ay ula jeedaan in shacab ahaan iyo ganacsi ay u tagaan, annagaba shacabkeenna galmudug ay joogaan, Puntland ay joogaan, way guursadaan, way ka ganacsadaan, mana sheegtaan idaacad intay soo istaagaan. Marka hadday tahay macnihii baabuurteenna meeshay marmartaa, hadday tahay baabuurta digilay miriflana Puntland ay marmartaa, galmudug ay marmartaa, hadday iyaguna inay sheegtaan ay noqonaysaa. Marka waxaan rajaynayaa walaal, meeshaan laba daqiiqo inaan ugaga badin, haddii uu joogo inaan siiyo
ما أركيس التليفون كيس هذي سفي عن لو مقلة هذي لو مقلة وين وكده منين إن شاء الله سيدوا بلن من مقلة سوالف. السلام عليكم علي هذا الغد يا رب السلام. أوكي هدو جو جو وكاب حلا بطل في خاطري ستة. أتي على ما استوان سو جابنا إن شاء الله بالكره على سلامي رجل نوكسي وحن سلام ولالكي جرنال أم كرنال جيل من وسلامي. ولا أباي فتون وسلام دماغ وإذا سلام أنا وحن كسر جد عبد الشاق يا كلاد لويو يويل هذا كوميونتي إسق خواني نوسي خلدن وسلام دماغ باي بقول وسلام شبيلا هوس مرول بالجوتي ولا لو أنا وحن كسر جد شبيلا هوس شبيلا هوس وحي كل بحذا لو عر عرمري عرعانو عرمري أنا إسكلي عرعان عرمري وح إسكلي جيل إيدت كيس عرعان أنا إسكلي لأن عرعان وحيفته وح بقى كم تاكنا ولارو وحن ويدنا هبي خلوا الله دهاي هل طوله أي ليهين أي دجان أو أفر جرو أجو يلا إن إيه شغل شبابه وصحتنا أنا سينة فأو بعه ما قال المركان كسر جيدا ملكيلا مركان أهاي هذا مخلصو أنت قفوت أنت أذى لكن ما قال هذا كسان جبر هذا شيء جسنا جبر ولا شيء ذا إن جعلاي أبيه كان ماشي استرلي عبد عروش استرلين عبد عروش عيرة أبها ما كاني خليال حبيو ساو رنتين سؤال استرلين عبد عروش أبها ميا شبه لده سكاني أبها كاني هيدا قصف الله أبها كبيني شعريح كايدا لن قفل كساي عبد عزيز لفتقرن قفل باي كساي أبها كساي أبها شخال إيدو أرس أرسي أرسي كشيخيني سو أبها هيدا قصف الله يو تي أصل إمامي هرن وح وشغير جسامة إسلينا مقصي استنتب وقتي قال مركي مرك هرب بيش بيمار هاس بيمار مشي مركي لقي بحية وخلوه عن خبصة أبي هوس وداعان دي وح خبصة دين عماليات إذا وحالسي دين أو عادي أو ربنا يا عادي سو كرهك حكنتو سيلو عن قبل مرك وحنك ويدنا حبيبنا ويدنا gar aan qolada hadda markii meelaha ku soo wareegto sheekta afar gur atleedin afar odi oo 100 sano joogan ii sheeg marka dhan adiga leh waan igu dhahayna waxa leedahay marka hawiye shabeelada hoose macnahe mad deganaba oo macnahe degmooyin kama degana u leeyahay adin ka buu oo galb geela geela oo kale waxaan oo kale arkaa mar walba idaane xooga murusadaan al dagta afgooy iyo wacdaanka wacdaan arko hawiimiya wacdaan jareere uu ka saayni 4.5 kay ugu jiraan waadaan waligaa jireer la ku saan 29 sano jira iyagoo abiyana ay dhoweyn ma baarki ana waxaan rabaa habar gudir iyo abgaal meel ay leeyeen inay isheena shabeel hoos aan siino ma la heli karaa marka magaca hawiye waa la soo qaataa adiga marka waxa weey dadka dagaalka wada habar gudir iyo waxaab lagu soo qaataa dhir markay meel waa imaqal markay meel waayeen garay ku keenay garay ku dhayn hawiye waayay ku dhayn markay meel waayeen runtii marka la isku sheego والله يا رامي غير شبيلة هوس